wararka ciyaarana waxa ugu waaweyn Djibouti waxa ku sugan afar ka mid ah garsooriyasha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya kuwaas oo 20 ka bishan dhaxadin doona kulan xiiso badan oo u dhaxeeya kooxaha kubadda cagta Al Mariq iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Telecom garoonka Al Haji Guled Stadium ee ku yaala dalka Djibouti ayaa waxa tababar iyo diyaar garow ku aadan dhaxadinta kulanka u dhaxeeya kooxaha kubadda cagta Telecom iyo Al Mariq ku sameynaya garsooriyasha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya kuwaas oo kala Xasan Maxamed Haaji Xasan Baari Xamse Haaji Cabdi Suleyman Bashiir Sheikh Cabdi iyo sidoo kale Bashiir Colaad Carab oo ah dhammaan garsooriyaal u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika iyo kan dalkeena Soomaaliya garsooriyaashan ayaa loo soo xulay in ay dhaxadiyaan kulan u dhaxeeya kooxaha kubadda cagta Al Mariq iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Telecom Telecom waxay ka dhisan tahay dalka Djibouti halka kooxda kubadda cagta Al Mariqna ay ka dhisan tahay dalka Suudaan labada koox ayaa wada ciyaari doona kulan ka tirsan tartanka jaamacadda Carabta waxana kulanka garsoori doona garsooriyaashan Soomaaliyeed Xasan Maxamed Haaji ayaa ah garsooraha dhaxda Xamse Haaji Cabdi ayaa ah calanhayaha koowaad ee kulanka halka calanhayaha labaad ee kulanka uu yahay Suleyman Bashiir Sheikh Cabdi waxana sirkaalka afraad mirsa garsooraha keedka ah Bashiir Colaad Carab si kastaba garsooriyaasha Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa kuwa ammaan iyo sharaf ka soo hoya ciyaaraha dalka dibadiisa ay ku dhaxadiyaan dhinaca kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa muddo bil weyn doonta laacibka lagu magacaabo Daniel Carvajal daafaca reer Spain ayaa ka maqnaa kulankii Copa del Rey oo ay kooxdiisa Real Madrid 2-1 guldare kala kulanta kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo Carvajal ayaa lagu wadaa inuusan ka soo muuqan kulanka Champions League ah ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Napoli iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid oo wada ciyaari doonaan 15ka Febraayo 2017 haddii kooxda uu hoggaamiyo macallin Zidane uu ka maqan yahay laacibka kooxda kubadda cagta ee Carvajal haddii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u soo gudubto afar dhamaadka Copa del Rey mise koobka baqarka waxaa laga yaabaa in laacibka dalka Spain Carvajal uu ka maqnaado saf ciyaareedka macallinka reer France ee hoggaamiya kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane Manchester Unitedna waxay hoggaaminaysaa kooxaha ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub iyadoo booska kala baxday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Manchester United waxay dib ula wareegtay kaalinta koowaad naadiyada mise kooxaha ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub kooxda kubadda cagta United ayaa xil ciyaareedkii hore waxaa soo galay dakhli aad u weyn dakhligaas oo gaaraya 515.3 milyan oo pound waana dhaqaalihii abid ugu badnaa ee soo xareysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka ciyaarta garoonka Old Trafford iyo horyaalka Premier League dalka England laakiin waxaa jira kooxo badan oo ku jira kaalmaha labaad iyo saddexaad booska labaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona saddexaadna waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid afraad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ka dhisan dalka Jarmalka ciyaartana horyaalka Bundesliga dalka Jarmalka shanaad lixaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ka ciyaarta horyaalka Premier League halka Paris Saint-Germain iyagana ay ku jirta booska lixaad ee kala sareynta kooxaha ugu dhaqaalaha badan qaarada Yurub todobaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Arsenal oo iyadana ka ciyaarta horyaalka Premier League ee dalka England sideedaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Blues ama Chelsea oo ka ciyaarta iyadana horyaalka Premier League sagaalaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka dhisan dalka England halka kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan dalka Talyaaniga iyadana ay ku jirta booska tobanaad ee kala sareynta waana 10ka koox ee ugu dhaqaalaha badan qaarada Yurub waxaana hoggaaminaysa kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford ee Manchester United dhinaca kale waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan Coppa Italy iyo sidoo kale Coppa del Rey kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa soo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta ee Sampdoria kulan ka tirsan Coppa Italy Spain hadii aadnina waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa soo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta ee Eibar halka Real Sociedadna ay marti u tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona laakiin Real Madrid ayaa guldare kala kulantay kooxda kubadda cagta Celta Vigo waa kulankii labaad oo xariir ah oo ay guldare la kulmeyso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wararka ciyaarahana waa nagaynta.